Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulantu wa amba wa diyal melu bajuksan isu albu mukhalfi gidisu dariya bakusu duwada. Qadabada warka Afrika Travel TV harunti sadahaya madala bajawa. Warka waha idil lasu utsina ya haddi abu winu ukra al nukdu anigu an Muhammad Yasin Mahdi Muhammad Iqalfa. Qadabada atkudda abaddu sana waha kamida. Udahinaha jamuriyad da fadar alka Somalia o manta garib dalka Uganda. Kudu ada faruq oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray qaraxii ka dhacay isbuucii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo loo qaaday dalka dibadda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku riday ragii dilay Sheikh loo yaqaan Maxamed Nadeer oo lagu dilay magaalada Baydhabo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madax ka socota isku daga Imaaraadka Carabta. Tartanka Qur'aanka Kariimka idaacadda City FM oo si habsami leh uga socda warbaahinta City FM ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magacaabay saddex daljiro oo uu kala magacaabay UK, Turkiga iyo qaramada midoobay. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo heshiisyo hordhac ah ka gaaray dagaaladii ku soo laalaabanayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Tartan aqooneedka ee bisha barakeysan oo ee Ramadaan oo maraya Samafinaalka. Qodobadaas iyo wixii ku soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garowa mar kale. Warka Afrika Travel TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar.